شير لما قعب بحي روب لو قار كامي دا داد كالديغان كاوغا سعودي ديغما دا قوفي قوبل كالسانا اقايا لغو سوق قبق قبق يي ديغان كاسي شير كان روب لو انكا بادان لبطو دوبات كالسعودي ديغما دا سيس لمر كاسينا لغاقا رسانا يي دانها ايو هرو مر كاريركا ايا حريتان كيسي وحاكا سوقايب قلي ارقوي سوقو شيرتا مدح داقامين بيلا هاد ديغا قوبل كالسانا اكا سوق جيدا مسوليين تمامول كا قوبل كا يي ديغما دا عير قابو يو سلطان كا قودة بيلا هبر يونس باري وحنا وغورين بشير كان روبلة فوري تيف عاقل عبدالله فارح دوري شيركو واشير نبت قليو بيش الله يرادو عبدالله حامد ريري براهين ايا قبطي انا نوال عانشي نمقع عيسان الروبلة الله يرادو وحنا وقبرناي شيركا شير دغنوي انت سيكد من وحا قضو بضا شيركا روبلة كصوبحي هل كاسيكا اخري اي محمد تامح حاجي علي شيركا روبلة مقع عيسان الله يرادو wuxuu socday muddo 14 cisha muddadaas oo ay beesha iskula qaadatay qodobo dhowra oo ah xoojinta nabadgelyada turxaan bixin reerka dhexdiisa sidii ay beelaha kale ugu noolaan lahayd nabadgelyo sidii loo joojin lahaa informantka ee dhuxusha laga shido ee wax looga qaban lahaa qodobadaasi oo dhamaan ay beesha isku raacday inay degmadani hesho adeegyadii aasaasiga ahaa sida caafimaadkii waxbarasho biyo saldhig booliis waxa kale oo beesha ku heshiisay wixii ay cid ku leedahay inay ka doonato wixii iyada ku maqana inay ciddii leh ay iska bixiso ay u celiso waxa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jiray isuduwayaal madax dhaqameed boqorro iyo maayirka degmada goof ee gobolka sanaag degmada waxaa haysata dhibaatooyin aad u badan oo marka ugu horeysa ah carra guur taasoo ka timi dhuxush mudane maxamed salaam maxamed salaanyo iyo saddexdiisa goleba cabasho badan degmadan oo muddo badan magacownayd oo xaquuqdii degme ahaan ay lahaydna ay sideedii u maqantay waa soo dhaweynaynaa ardaagan ama wambaarkan ka tirsan beelweynta cabdalla xaamuud ee shirka halkan ku qabtay degmadan goof mawduuca ay soo jeediyeenna waa mawduuc buu noqday khayriya waana ku taageersannahay waa laydiin sheegay ujeeddadii shirka loo qabtay waana reerka la sheegayo ee halka laga tilmaamay waa qayb ka mid ah oo dee marka la doonayo yacni maaratay reerku inuu shir sameeyo qolo walba wax la yidhahdo warba horta idinku baldi ku soo shira waanu idin ducaynaynaa idinkana waxaanu idinka codsanaynaa ducada marka la ducaysanayo in qalbiga laysu furo in niyad walba qof walba niyad saafiya la yimaado haddii qalbigeenna iyo qulubteenna kala jeedo ilaahay waxbayna siin maayo ilaahay ummadda wuxuu ku siiyaa qalbi midaysan muwaafaqo iyo talaba ilaahay wax ku siiyaa annagu haddaan ahay maxkamadaha waxaanu ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo inaan horta idiin soo dhoweyno garsoor oo aanu idiin keenno magaca degmadiinna dee waxaan ahay mas-uulkii waasara dhirta iyo daaqa dhibaatadaa jirta oga mid dalkeennuna haysata guud ahaan degmada ceelgabaasna diyaar baa loo yahay heer dowladdu u tahay in wax ka qabato maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur iyo baresaab ku-xigeenka gobolka sanaag naaleeye sheikh axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay yaad ba umahadsantihiin wixaa gaadheenna waa idinla qaadannay waxaanu leenahay aan rumayno oo insha allahu ha noqdo mid miro dhala in badanna waynu ka wada hadalnay waana suuroobi weyday arrintaasi arrintaa haddaan wax laga qaban oo aan la joojin khayrku waa yaranaya waa la helaya wixii dowladda ku xidhan laakiin masaabiirta gudaha laga saaro ilaahay dadkan beerkooda burcada ha isu mariyo ilaahay ha isu keen soo jeediyo ceergaabada iyo dadkan halkan degan waa qoys yaa dad aad u yar baynu nahay oo qoysa roobkana allah inoo shiba allahna ha ka dhigo shirkii roobleh gabagabadiina waxaa shirkani soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha habar yuunis bari suldaan rashiid cali ducaale nabadgelyada u fadhiyey danta beesha u fadhiyey danta deegaanka u fadhiyey maantana ina ku casumay halkan in laysugu yimaadona sababta lahaa si gaaraan ugu mahadnaqaya waana u ducaynayaa ilaahay idinka shasaay mariyo wanaagga aad samaysan cabdiraxmaan axmed ilsar